كسو دوا دوا راكي يقدم بيي بيشا او كرد شاي سيدي علي اي لغو حكومي مركلة ديل توغا شاه بيشا سليبان اي لذا ويل كاني ايا مركلة وحي يرهدين حكم كمحكمة دكو مقنع سنين عدالت ايو اوبا هنيا هي ويل كينا نين والبحاني يهي سو كرا مانا لديل ايا ويل كينا ايا دهدي جبر كميد اه اهل لذا سيد علي اسلام مرأة هانتان ورباهنت لحد لي هدو بيشا سليمان مي اي توس اسو هنجبي دونان ما دام هدو ورباهنت اي لحد لين اهل لذا ويل كا هدو ديل توغشا لغو حكم سيد علي اي ذي سنيه الدلي حاس كيسا wax ka jira ma laha xukunkaas ee bari abriya markaa waxaan anaga wiilkeen cadaalad raal weesta anaga argacanteen ku soo gelinay anaga argacanteen ku keenay hadana ma aha hadii yani maxkamada sir u dhaqsiya bad cadaalad laga waayo waxa isku fadhiya waa waafahan kartiin kulli tan waxa isku fadhiya waafahan kartiin oo bixin isku raaya way cabsada ma qaadanaysan maxkamada idin ogolaatay maxkamada waa qaadanina diyaar ah gabadhan oo kamid ah ehelada sayid Cali isla mar ahaantaane maxkamada horteeda ka hadashay ay wixii ayaa waxa ay tiri nin walba xaniyihiisa ayuu koraya taas oo macnaheeda tahay maxaa sameey doontaan ayaa la yiri oo wariyasha waxay yiraahdeen maxaa sameeyneysan taas oo macnaheedu tahay annaga ayaa shalay keenay ama maxkamada ama ciidamada u soo gacan gelinay hadana annaga ayaa ka qaadanayna ama ba ka wadanayna taas oo macnaheedu tahay inay xoog ku soo furan doonaan wiilkii lagu xukumay dilka toogashada ah si kastaba ha ahaatee qareenkii u hadlayay sayid Cali ayaa asna waxa uu yiri cadaalad darro ayay ahayd waxaana inoo furan in mar kale aan ka doodno amaba aan racfaan qaadano ehelada oo si toos ah u hanjabaya ayaa waxa ay leeyihiin ilaa hadda lama hayo qof arkay in uu gubay sayid Cali xaaskiisii Allah u naxariistee si kastaba ha ahaatee maadaama asiga uu dabka guriga ku qabtay dabkiina ay ku dhimatay reerka waa ay ku qancin la'yihiin waxa ay taagan yihiin waxaan u baahanahay qofkii arkayay markii uu gubayay marqaatiyaashii la wada keenay kuma qanacsanin ayay leeyihiin haddaba gabadhaan la dhalatay sayid Cali ayaa waxa ay taagan tahay nin walba xaniyihiisa ayuu korayaa mana la dilayo wax kasta ay dhacaan taas oo ah hanjabaad ay u direyso maxkamadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya beesha reer Saleeman Habar Gidir ayaa horey u sheegtay in wiilkooda ay marnaba ongolaan doonin in cadaalad darro lagu xukumo labadii maxkamad ayaa isku raacay marqaatiyaashii iyo cadeymihii markii la keenay asigana uu afkiisa ku qirtay in dabka uu guriga ku qabtay dabkiina ay sabab u noqotay way ku qancin la'yihiin ehelada waxaana la ogeyn waxa ay sameey doonaan sidoo kale warbaahinta ayaa laga yaabaa inay wareysiyo kale ka soo qaadaan ehelada ama raggii matalayay sayid Cali adeerkiis iyo nabadoonnada waxa ay ka yiraahdaan mar kale maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah gabadhaani ayaa si toos ugu hanjabtay in aysan marnaba ongolaan doonin in wiilkooda la dilo waxayna ku hanjabtay in xaniinyaha ay fuuli doonaan taas oo macnaheeda tahay qabiilka in xaniinyahooda ay fuuli doonaan wiilkana ay soo furan doonaan haddaba maxay kula tahay hadalka gabadha kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay waxaa hadda mar kale xukun dil toogashada lagu xukumay eedaysan sayid Cali isla mar ahaantaana maxkamadii racfaanka ayaa hadda ku dhawaaqday dil toogashada iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galkaas madiisu ahayd 147 maxkamadda racfaanka ayaa waxay tiri waxay ayiday xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ee ku xukuntay sayid Cali Macalin Daa'uud oo si toos ah u gubay xaaskiisa Allah u naxariistee Luul Cabdi Casiis hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed oo toos u fiirsanaysay ayaa si aad ugu faraxday waa markii labaad oo dil toogasho ah lagu xukumay waxaana la arkayay markii xukunka uu dhacay maxkamadda isla mar ahaantaana laba askari ayaa soo booday oo garbaha qabatay wayna la baxday waxaa la yiri waxaa u furan oo kaliya dood hase ahaatee lama oga inay markala racfaan qaado doonaan ummadda Soomaaliyeed ayaa si toos u soo dhaweysay waxay ku heshay eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dambiga ku xusan qodobka 434 waxaa la arkayaa asoo dhididka ka da'aya markii xukunka lagu xukumay dil toogashada xukunkan cid aan ku qanciyin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15kii bisha shanaad 2024 waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka halka ku sugan qof kasta xafadiisa ha aado fadhigii maxkamaddan halkaas ayuu nagu xireen
سيدا آد أركتين أما سيدا آد مقشين محكمة دي أياكو حكونت ماانتا أو شان إيو توانك مي أي تهي إسلامر أهان تانا ومالنتي لدورت مدحوين حسن شيخ محمود ومالنتي دان يردا إي قرنك سوماليات سيكستبها أهاتي دنبيليه سيدا علي معالين داود أيا حكم لغرهدي وحان اللوغين وحا أي سمي دونان ما داما مالنه اللصور دافي براها بلشدا أي كهد ليين والدينتا إيو قرابدا سيدا علي أياغو شيغيا إن لو إحديس إسلام مر أهان تان مر قاتياشي لكيني أي جبي أهان با أهايين رق عبسن محكمة در رعفانك أو ما أنت حكم توغش أي حكم تسيد علي إسلام مر أهان تان مر تي وددي محكمة در قبل كبنادر أيا وحا أي شيغيسا إن دنبيلها أو قيرتي ما دام الدبكي أو أسيغ السمييي أي كوغوبتي أو نقمتي بقول كيب السقاشن أو دبكاسي حليلي سيك استبها أهاتي بقولال قفوت أو صومالي أه أيا براها بلشدا يا كي قرية الحمد لله الله أكبر إلهي أيا مهد إسكاله وعدالدي أيا قوليستي سيك استبها أهاتي وحا لغوار سوغيا إذي سنها رير كيسا وحا أي كفل عليان محكمة در رعفانك يا قرنك أيا مركلة كحكمتي حكم دل توغش أه إذا سنة سيد علي معلم داود أو قبي حاسكيسا هدوا ما حيقولتها عدالة دي ميا قوليستي مسا ما قوليسنين فرينت هذا هوس نوغو ريب أو سي شير غريم وخالكاني